udoomy qaar kamid a xildhibaanada golaha wakiilada somalilan oo maalin dhaweed dhaliila kuusoo jeediyay waxay yidhaahdeen shirguddoonkii golaha wakiilada waxay wadaan shaqooyin aan loo dirsan maadaamood ka hadasheen xaalada taywan iyo shiinaha adiguna aad hawl kale aad ka hadasho waraaqo kala duwandso dhaliisha ay xildhibaanada idiin soo jeediyaan dan shaqadiina shaqan wadaan ma muuqataagola wakiiladu waa xildhibaanadii waayeelkanaga dhiga odayga u ahayn maraba inaan t v iaga jawaabno وزارت كوعد اتكسوا بحذي مدن قدومي هذه فيصل علي ورابوح الله يراد خلاف سياسي يا كذا حيا هذا هو الشيء هذه قدومي حزب جمعارت كوعد هل كي مريسا مريسا فيصل علي ورابي هذه دور شذا أوقا هذا بعض ما صنعه توضي يلا نوحة وقت حاضر كان جرب كي جت عن قدومي كحجين ككوبات قلها وكيلة الصومال مدن قدومي وكسور وين يا مر كريم متي في كسور دبو قدومي قار كم ذا حلبان هذا قلها وكيلة الصومال أو مالن دويت دليل كوسو وحيدا دين شرق dki golaha wakiilada waxay wadaan shaqooyin aan loo dirsan maadaamood ka hadasheen xaalada taywan iyo shiinaha adiguna aad hawl kale aad ka hadasho waraaqo kala duwandaliisha ay xildhibaanada idinsoo jeediasaadiwdama maaddumaadsan tahay wariye mm t v waamhadnaqaya xildhibaanada golaha wakiiladu waa xildhibanadii waayeelkanaga dhiga odgau ahayn marab inan t v iga jawaabno

hawshaasi dhinacayga naga aadanade waan ku jiraa saaad ka warqabto gudida joogtadagul fasaba ku jiraa gudida joogtada ka wakiila golaha ayaan warqad u qoray si ay u soo baaraan dhacdooyinki dhacay yaa lagu gafay yaaku intay yaak haawaayaly waka dhaceen dhammaan goboladana way soo mareen warbixintana golahala wadaagi doonaan t kale wiiisoo jiiday yoodaye waa wadnaa mar roolkga wa qada idkriim qarankana guul baa rajeynaya

wayo taasn wa ku wada noqon kar dhammaanteen markaa runtii dhalinyarada waa soo jeedinaa in laga waantoobo qabyaalada in midnimo iyo iskaashi iyo horumar lagu daydo hafayo ayaansoo ert waxaad maanta ka qayb gashay munaasabada soddon sana guurada kasoo wareegtay hay-ada hafayoawdrd waa dareen runtii aan aada u faraxsanahay dainyaro isabaabushay wakti ay noloshu adag tahay oo isku abaabshay magaalada hargeysaha oo maanta gaadhay ina geeska afria u adeegto

waxaynu ku noolaay ku naaloonaynaa waa nabadgelyo maynaadabaaldegi kareen mibaadanka mnlanabaiaintedu wa arnodaytinimo maadamkamidad qrank lenabadgelyo kilaautaasurku dhamasano waa in qof kasta ama wax doonaya ama wayaan ilaaliyo amniga dalka taawakuwdooatdayardsoo jeedi in laga waantoobo qabyaalada